iyadoo barakacayaal badan ka sugan yihiin gudaha degmada Xudur iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Omar Maxamed Macalin, oo dhowaanoo gambo howlo shaqo rooyi gudaha degmada tan Xudur, iyo geeka wayba u soo oog wehelayaan ee booqashadiisa, gudoomiye ku xigeenka gobolka Bakool iyo gudoomiyaalka degmooyinka Rabdhuur iyo Yeglow, iyo wayba booqasho ka seedeena kaamamka shalga diisan oo ka nool yihiin barakacayaalka. Ugu horreyn agaasimaha iyo ee wafdigaasi la socday, iyo wayba iyo seedeena kaamka Rabdhuure oo ka yaala bannaanka magaalada. Agaasimaha ayaa gudaha kaamkaasi wayba kala kulmay barakacayaalka badan oo in muddo ka noolayeen usugoo ku dhegansadii warbixinadiyo. Warbixinada oo barakacayaasha oo ka noolay meelaas iyo wayba ku mid hayay iniyo kaamkaasi ka noolayeen saddex sana, lama sano kumadeena horaan hela jireen caawino iyo ku helayeen hay-ado shishal gadiisan, hal sano kumadeena wal caawine iyo helna xaalad eed aan doran oo nolol xuma, iyo wayba iyo ka sheegada hayana iniyo ka roogaan kaamkaasi ma jiraan wal hay-ade hadda galanta ka haya xitaa haddii haada lahaayeen biyo dhaamin. Iyadoo hadda xilligii ka jiray xilli eedan kale leh bilaa Maarseeta, iyo wayba iyo haysane hoy iyo markaasi ku galaan iriido kulaalshe, iyadoo dheerta biyelaan walinin xaqiijiyeena qofkii hiraabantii hore biyogasiinka aroore eelka inuu sigaha gadoomaw ee muddo shan saace. Maama aaminoo waliba iyadoo ku warbiiday xaaladda nolol xumo ee ku jirta kaamkaasa iyo dadka shalgadiisan kaamka ka noolba ini xaaladiyo eedan aan fay lahayna. Maama aaminoo iyo wayba iyadoo codsatay iyada oo baaqan daraasa saxda dalka sida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyo si degdeg ah walhanka qabadan ku dib meelo wayba warbixino kale sidaas oo kale aan ku jeediyay gudoomiyaha degmada Rabdhuure oo dhowaan lahamaga caawi Cabdulaahi Iidow uu soo sheegay in kaamkan dad badan degan yihiin waan iyo ka dhibaataysan yihiin. Tan iyona saddex sana iyo wayba kaamkaasi ka sugana dad ha ku barakaceen degmada Rabdhuure iyo eedan jiilay inti dib ka nagadan deegaankii oo ku qaheen, iyo haddana wayba xaalad nolol xume ka haysatay gudaha kaamka Rabdhuure. Sidaas oo kale waliba warbixintaas dheer raasiyay kookumad ee odayaal dhaqameedka meelo ka sugnaay uu soo sheegay in xaaladdan aan hayna toobini aadan la ka fiirsada kora, iyadana mas-uuliyad ku saaranta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waan iyadeeta inio ku jawaaban haddii iyada dhab ku eeta mas-uuliyadda iyo aan hayaan shacabiga Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waliba markaasi aan ruqaansanay barakacayaalka Tiyeglow, barakacayaalka Tiyeglow iyo ilaa yoonay muddo lama sanayoonay lix bilood waliba ka sugan yihiin gudaha degmada Xudur, iyada oo ha ku barakaceen degmada Tiyeglo oo 90 kiiloomitir jarta degmada tan Xudur. Degmada Tiyeglo iyo wayba ha ku barakacay dadtiradii oo deerasa 1,300 haana soo haatadanba ka sugan gudaha degmada Xudur, ma jiraan wal caawimaad iyo hata haysan markii lagu reeba belihi iyo kooyeen oo caawimaad iyo anfadiyeen hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha internationalka, haanas oo belihii dambena ku goosaday. Barakacayaasha Tiyeglo iyo in badan wayba iyo ku cawdayana masanabiyo codsadayana ini dibliinkanaga deegaanadii iyo ku barakaceen, taasoo iyo sheegeen in ciyaalkii iyo ku gadaalayay ka sugnaayay degmada Tiyeglo Al-Shabaab iyada qabsadahayda siyaada markaasi in askarayta masanaba iyo an ku qayb geliyaan qaraxyada magaalooyinka la ku ridaw sidii oo hadalkan dhakeen. Ee markii ka horeeyay oo barakacayaasha Tiyeglo iyo baaqan jeediyayaan caalamkii oo nay dowladda federaalkii tan Koonfur Galbeed, laakiin weli ma jiraan walhan ku jawaabi. Barakacayaasha Tiyeglo iyo gebi ahaanba wayba iska qabaana inii liinnaga deegaankii iyo ku barakaceen oo 90 kiiloomitir jarta degmada tan Xudur, iyadoo baaq dheer iyo baaq gaabanba ka darahayaan ini madaxda dalka fiiro gaar ah yeedan weeldhata, iyo oo sheegeen in haddii degmada Tiyeglo iyada kumadata dalka Soomaaliya muwaadiniin Soomaaliyeed oo madaxda la dooraday iyo in haano madaxan ee in sidan ka dhaqsiyaha badan dibliinkanaga degmada Tiyeglo. Ugu dambeyn waliba meelo ku hadalay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo sheegay in fariintaasi uu soo geysi doona madaxda ku sarsareyta waana jawaablahan ku bii doona.
agaasimaha oo xaaladan si eedan la damqaday iyo waliba uu isaga dhageysi badan ka kuur galay si uu suulanku ogaada xaaladda dhabta ee ku jirta kaamamko kiyala gudaha degmada Tanxudur. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Bakool iyo usuure dhanshey wayba xaqiijiyey in xaaladda nolol xumiyada jirta waan walanku qabado korna madaxda gobolka keliya iyo aboodan in iyo baaq anjeediyan caalamka si markaasi walinka qabada. Ana magaca Cabdullaahi Iido Lere waa gudoomiyaha degmada Rabdhuuro. Intuma inkoonayhe barakacyaalkii degmada Rabdhuuro oo badan inta ilaa lama kuntum iyo toddobadii inta roogi oo inta barakac ka hay walnanka haysano oo heedo oo hilmaameen yaa mayba wax ageeka intaninka kooy agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ma in sheeganahay dadka dowladda federaalka ama dowladda koonfur galbeed intii dadkan walhan qabato tan kale maykii sheegay gobolka Bakool may ku koobin yahay shan degmo sida degmo Haro Waajid Xudur iyo Eelbeerd Haro degmooyinka Rabdhuuro iyo degmada Tiiglo may ka jirta galantii Al-Shabaab ka jirta weli insha Allah yoona san dhaqsi badan loo horeyn doono ama leh hadda may ka sugnaa kaamka degmada Xudur kaamka degmada Rabdhuuro dadkan muddo 7 sano tii ku roogay ma ka barakeeyay wadad muddo 7 sano la roogay sanad ka walba hadda way moodi laakiin lamada kun intum isiyadkii lamada kun intum sagaal kulaha deer hab yaraatay ma jiraan sadaas daraadii mudan agaasi mi hoba adka naga ta gobolka bay in dawladda loo deersida in dadka kaamkan reer Rabdhuuro ka barakeeyay oo xudur in dhibaatay sinin walaan haysana dadkan ma in badan yiin ciyaal haween iyo waayeel aan badan yiin la sabar lama in si degdeg ah deegaan shan laga dhagan baahniin taasna ma isugu tagal doonta amanti ilaahay ee rasuulta gala soo bilaahay adama tan kala walay hoos tan baahniin wal waa dhanka caafimaadka eedan ku liidan dhanka nolol eedan ku liidan intaas dhan marka adiba dawladda tu wakiilku oo hasmi guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dawladda gobolka koonfur galbeed ah hooba saarta mas'uulinta degmada in aad deersid hatta dhinay biyo eedan ku liidan una ka maamul gobol ahaan walaan ku qabada korna ma jiraan tabartaan baas ku yar waxay aman 6 sano lagu roogo yalla ku bahi degmada Rabdhuuro illa 6 sano baa lagu roogo may waa hadhawaati jarta degmada xafiis ee furan lamada degmo ka ba xafiis ee gudoomiyaasha yar roogan may fadaane walin qabada walin dhisa la gargaar umatan dhawaateysan dadkii meel badan aan shalbahay ha ahaatee dadka inta roog degmada ha ka dhaheen way fadaane haddii ilaahay ra dawladda dhahe tan koonfur galbeed wali li la roogay agaasimihii usuun ha aragni in sheegana waan ogi hana kormeeri waan ni la roogay wali fadaane umutan dhibaataysan inni wallasi waan la hangargaar iriide an dheerta oonka in dheeri baahida an dheerta walaagi lahan helawn hay-adoon inii xafiisadii oo ka qaabalan ta hore aad degnay gabalkan kinni anoonka dhabaata qabnayga walaagi buush ee ugu hore la dhasaday dadan ku dhamaadeena si siin baragaasan buustan dhatiyan dharaaragna horta noo dhabe markan lankiib walkasaw gaabeeshinka ayna siin yaal aragaayta hil roobada dhow idi horta waabana dhamaaytay meel ku galno waaysagna oonka niin la jar baahida niin la jarta dhabaata antama niin dhaafas geek marka walin baahagna wali ilaahi ha qaado la hele lankiibu wal niin ku qabada kor aragday ani biyo ii baad iyoonay bed wal allaal walina nin helaw na nin qabado fadaan reer tiiglow ini lama sana ishan bilood inta ka sugunyin gobolka xaalihiga roogii han inta roogo bana ini arday wali dhib adduunya ah haysadaan ma jira li bilood todo bilood haataw hortaba intii roognay hay-adda ka roognay wal hay-adda socda ma aragna
marka tan waa la taa een gubernator ku yeenka fadhiya baan taa umay arko una way ana baraka adii degmada tiyaglu ha ku barakaay lamasan qohor way ba muddo anta roogne lamasan ilix bilood ya gobolka bakoolka suugna dabaate deegankaas aanu barakacaydi yaan hayset mahana barakacayay un abaar manba mahana barakacayeen way hana barakacayay aragday nabadiidka hana barakacayeen iyo waxa ku barakacani antana ma dikoyni dipogle wan hayset dadki un ha ku tabnay deegankii un ha ku tabnayna dabaate tan unan hayset talamad ay haysteen may boo hoola iyo walu ku hoogo hay owlaadi wala raafo hay aragday hadda boqol unug oo aragday hoog leh ka qobaday aan hareysan nimankan aragday nabadiidka oo ani aragday in isqarxiyaano Soomaali la ka dhibaato ee linka tir galay ya tiyaglow ka hareysan qayliinay aragday dawladda dhaxe iyo tan state ka maamul goboleedka Koonfur Galbeed aan qayliinay hadalkaan lan wal ku qobado aragday may lahayd tan id dadkaas meel roogna leenin kooy hadda ku horma arag dibanta maneen dhaafa dhibaateysanna waynaan dhibaateysanna wadanka ayno dhibaateysan walanta neeti walba ma neetaraayo way fadaan inta wadanka ayno neenaga ee dawladda federaalka iyo dawladda koonfur galbeed lamadiyo wal iyo hatin in qobado hayaan male laakin way fadaan wal neen qobadaana may dheerahay barakaa inaha meelayna neenaga dadkii reer noo jirin noo dhibaateysin in dadkii inta roogina saasi ka daal ka dhibaateysin way fadaan si degdeg ah sidan neenkana owlaad oo boqol i haya aanu noo haay geerad noogu qobadi ku hadalne lan wal neen qobadi male u dhaadaan meelay la ka haysada way fadaane ho owladasna hanen dhici waana idayna neenaga owladina hanen ku dhici dadkaasayta een may dharay wal kale oo unaati geeka dibban qabna owladaan oo la haysada raashin oo un haysan een may dharay oo un oo qabna idda meel unaati ka jarna munki oo un ka jarna xaaladas un ka jarna tumi ishan dollar sheenan day ma awad ma haysan dawladda federaalka ee tan koofar galbeed way lahaa ee wal hada in draw am ka baahan oo hadda liin sheegow baan jaran wal kasta dirnay dirnay tv wal maney ka dhaman walaasna hor lahaa ku daro hay al awl horto way lahaa dadka inta roogo oo kun i hayayo eh oo in sheegada oo koofar galbeed ee in sheegada hadan ree tiiglo ku jeedi ee baahidiyo iyo boorsho iyo qayladiyo nas haysiin gudbiini ee tabarmasiin halaanoon hatu jibaabto in artaan horto siin ku odsadaan al awl tan lamaad anta may ka koynayeen eedan iyo bulsho shaab eedankii uu anta sheegnay koofar galbeed tahay iidamada oo koofar galbeed degmooyin kale rooga isku mid ma ah salaatu salaamu ala rasuulillah een lamaantiin reertiye glo salaamantiin ee geekma intaasin ku booqanay inay ogaan ahwaalka dadka qaxootiga ee degan degmada xudur oo ku qaxi deegaanka tiyeglo sidoo kale ma ha booqanay deegaanka rabdo dadka ku qaxay ha booqanay ahaanti dhibaatada isinsiin hayta eeda muuqata inkastoo ya eeda muuqata haddana may ku dhib badanaa deegaanka isin waxa ku tabteen dhibaatooyinka dadka la kahay oo owlaadiyo la aqafaaladaha la afduubadahay warbixintiina dhugunsani insha allah hadii ilaahay indiidna madaxda noo sareetiya reportkan jeeyana soo dhibaatooyinka dadka qaxootiga ay haysadaan iyo wal unku qabadaan madaxda noo sareeyto aragday warbixintaasi in gudbiyaana hadii ilaahay indiidna may rajeyna inay si degdeg ah dhibaatooyinka siin haysada dhinac walba haado inay wal ku qabado Cabdinuur Sheeqadan Yuusuf TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed magaalada Xudur.